السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكلنتي وعن ونشنده وضيال ملك سوا جوكتان ان سودو هذا كسودو هذا الدلج الميديا يبرتي ذا فيسبوك عم كله يهاي مقعي ومحمد حسن محمود وتديري وحيلي كان كوبا لانسرين هوا ذا كوكو لنا حاليا ذا نقلي هبين والباء نو فرنقين دونا حالدا سياسة ذا قود دلك سوماليا يوليبا وراركا ابوه وين عالمكا نقلبا دورة يعني استول تاجي دونا يجوه الرئيسو مدوغ يوروب ولعجها تبر عادة وسينجري إن كاتشرنا يا أما كاتشر يا دول ده صومالي يو تنزانيا يسدوا كله فريق جورها برلمان كمان تا ولو كلا تيجي سببته محي هيد يسدوا كله حنا فلقين دونا شركة ما من قبل جدا مان تا أوقف صومي يو حنسدوا كله إن شاء الله تعالى إن فلقين دونا مدوغ مشرحين تا شركة ذي قبتين مان تا يكقب كل كي يكقب كلين يعني شركة ما أنت أوقف صومي دول قبل هذا قد بدأ يكوك على فلنقين دونا هدي الله هود الحقوق هذا فضلا مقال كسي شير جري سي أصحاب تكلي وو جارو وجلان كيوتيوب كأيام غيب تقرأ إنسو دي فضلا سبسكراب سار أدبن كاقام العلنين أما كاقام العلن وقت يكا نصور دو هذا دمانتين أدبا دو معشان تهين وأنو بلابان دونا هدي الله هود الحقوق قد بدأ يام فلنقين دونا ماشا كو قران وأنو إسلاح مير ديك دونا هدي الله هود الحقوق حقيقة جود بديا يعني لو ذايك دونا نفضل مقالك سي شير جري سي وو جارو أصحاب تكلي إن أدبا كاجم العلنا وقت جاجا وهجاك واتها كل ما نشان ده وضيال إن صور دو هذا ومارينيمو مركاسي سبتيا تاريخ وحي كو بيغان تهي تطوير لواتنكا بيشا سدحاد ماج سنة لابوكن يو كوبي لواتنكا وحانو سلا فلنقين دونا قد بدا انو يدين سو شيغي يو كوركو حسن فاديق بارلمان كمانتا وغم هيم سنة حدام كو بلاو يو انت حق عنك هايو يو حلبانا دي يو مسولين تي كردوانا يان لها اللي بارلمان كساكا اما با حالي با وحا لو دري فريمو مركاسي لوغو شيغي ان اجندي لغا حلي دونا مانتا وكو سابسن عابق كورونا فيروس كما كوفيد 19 كان عذر كلوي قانو وجودها سومالي أنا أقول إنه فرب أنكو هاي مدوي كود بينا وكسو بدني إن عابق سيا لغة هل لي فرق مانتا سيد قرشو ها أجندها وها حل بنا ذا معارض كأي يجو هاي كشكيين إن أجندها مانتا وها مد كرسي بدحين ها عبد الله فرماجو الله بصرا لو كردين ربو إيش مركز سنة وها يتجن جابتا يجو أنت سكفل علنيه هذا ما حدا عين. مركي الحين اللي بنادو جوبته يسوق جارين قيبته ذا معارض كه. طبعا وحى بالوضي بوق يسوحا يمركز كه بلابين جوبتي ميديها أما ورباهين تو جوب شو كه هنا وحى يسوق تبيني زي اللي بنادا معارض كه هو يجو مركزي كفى العلنا يا مدي دمبا وركزي أما جندها زي ما أنت. ميدوك مشرحين تو يجونا حلي أفيانك أو هذا دار محمود قيله وشغل المشرحة وحى وشيء إن جندها ما أنت وإسكع عدا اسم مركزنا وها أجندة مدكرسيا. xilibanada ذا بارلمان كسومالي قاركود وان لها اللي دي نغلد كوا معارض كا يكوا كله ان ايا يغو حيي حقيقيين ان مركاسي لغو قول درستي ان حال لغا جارو اجندها ايا قاب كي مركاس لوسو بانديقا ملوسو دياري اس مركاسينا اي كهور تغين سيد هلك يولي ان قابت معارض كا يرادين وحانو كهور تغين اسكو دي مدحين محمد الله فرماجو دوني ان لبسنا مدى او كو كرر صدمانتا هوري وحانو اوغين ان لبدا قيبود بارلمان كان يشرك لدون قبل ان يناس مركاسينا قيبت تاجرتن دولدا ايغو قرشينيين ان حل اي كغارن حالات سياسيه عكران هدبا اجندي مين تاسو كو دمادم اي انتس كو مدمانين ولي وها سوقدا قرشي اي اولي اي ودان خيلبانادا محافظ كاه تاجرتن دولدا سوماليا سيدي مركل اي اجندهاس اما بشركاسي لو سو عيل لها ما لو بلاابي لها دينا عكره ايغونا وها بربر سوقتا ارنتاس خيلبانادا معارض كاه iyo midooga musharrixiinta oo iyagu qorsheeyay ama ba diyaarinayaba qorshihii ay markaas ugu hortigi lahayn isku day kasta oo ay xilibanada muhaafidka ay soo bandhigan ama soo gaarsiiyaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya arinta muhiimadda leh waxa ay tahay in maxallada maanta uu qabsomay shirkii dowlad goboleedada dowlad federaalka Soomaaliya laakiin waxa kulmay oo kaliya shanta maamul goboleed waa Jubaland Puntland Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo sidoo kale maxaa ilaada maamul goboleedka Galmudug shanta madaxweyne maanta ay isu yimaadeen markay isu yimaadeen waxa uu qabsomay kulankoodii muddooyin ugu dambeeyayba ay ka baaqanayay oo aan u qabsomin oo suurtagalinay qabsadaan markay isu yimaadeen shanta maamul goboleed waxa gadaal ka riixay shirkaasi beesha caalamka arinta xusida mudan oo muhiimadana leh waxay tahay
in maamul goboleedada oo keligooda maanta ay kulmeen beesha caalamka aysan la joogin, maxaa la yiraahdaa wadamada caalamka aysan la joogin, safiirada beesha caalamka jooga aysan la joogin. Arrintaas oo ahayd wixii madaxweyne farmaajo uu markaasi ku dooday oo ahayd in soomaalida oo keliya ay kulmaan. Waa horumar la taaban karo in soomaaliya oo keliya ay kulmeen maanta. Shanta madaxweyne isu yimaadeen, maamul gobolka Banaadir waa ku maqnaa, ra-iisul wasaarena waa ku maqnaa, madaxweynana waa ku maqnaa. Sida muuqatay, shirkaasi waxa uu ku bilowday isfaham iyo isu soo dhawaasho. Kadib waxaa markii dambe ku biiray midowga musharaxiinta oo iyagu goobta tegay, guddi ka socday ay u dirsadeen. Guddigii midowga musharaxiinta waxa ay maamul goboleed u gudbiyeen soo jeedintoodii iyo talabixintoodii iyo sida ay la tahay in caqabadaha taagan loogu gudbi karo. Daahir Maxamuud Geele, fayanka midowga musharaxiinta oo hadlay warbaahinta la hadlayna, waxa uu sheegay in qorshahoodii iyo ajendahoodii ay gudbiyeen ismarkaasina ay fikirkoodii waxa uu lahaa musharaxiinta u gudbiyeen musharaxiinta ama madaxweyneyaasha. Madaxweynaha maamul goboleedada Soomaaliya waxaa qorshuhu yahay inay haddana dib u kulmaan mar kale, kulankaasina uu kusoo biiro Ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble kulankaas waa kusoo biiri doonaa maalinta, haddii ilaa yaraado biri ayayna qorshahaas uu ballansan yahay. Marka uu kusoo biirana waxaa qorshuhu yahay sida ila wareedyo ku dhow xafiiska Ra-iisul wasaare ay xaqiijiyeen in maxaa la yiraahdaa laysku soo dhaweeyo dhinacyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ismarkaasina halkaa laga raadiyo heshiis xal u noqon kara caqabadaha doorashooyinka iminka ka taagan. Sida warar kala duwan ama ila wareedyo kala duwan ii sheegeenna, waxaa la qorsheynayaa ama rajada ugu fiican ay tahay in isu soo dhawaasho laga gaaro arrintaasi ku saabsan maxaa la yiraahdaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka oo muddooyinka ugu dambeeyaba isagoo ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waagaa fikradihiina aad ba ugu maasantihi dadka fikrada kasoo dhiibanaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergareysan si asxaabta kale uu u gaaro adigoo aad u mahadsan. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa barta YouTube channelka aan qaybta kore idin soo dhigay inaad subscribe saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waagaa waa tahay, aad baad u mahadsantahay fikirkaaga. Midowga Yurub sida aan qaybaanka hore ka muuqata waxa ay ku hanjabeen inay lacagaha ka jiri doonaan tabarucaadka Soomaaliya iyo Tanzania. Haddaba sababtu waa maxay? Midowga Yurub afhayeenka u hadlay waxa uu sheegay in lacagaha canshuurta ee laga soo ururiyo dadka Yurubiyaanka ah oo lagu bixiyo taakulaynta wadamada Afrika ku yaala, gaar ahaan labada wadan Soomaaliya iyo Tanzania, uu istuurtaagay in ay inta badan ka dhiga fureysteen awaamirtii iyo dalabyadii kaga imaanayay dhinaca midowga Yurub. Dhinaca Tanzania, haddaan ku hormarno, waxay midowga Yurub ku doodeen in midowga Yurub oo in dowladda Tanzania ay markaasi qaadacday ama diiday tallaabooyinka ay soo jeediyeen ay ahaa ka hortagga ama la tacaalida xanuunka coronaviruska. Madaxweynihii geeriyooday dalka Tanzania, John Pombe Magufuli, waxa uu isagu iska indhatiray in markaasi coronavirus uu halis ku yahay dalkaasi, ismarkaasina dadku ay tallaabooyinka ka hortaga ah ay isticmaalaan. Waxa uu muddadii ugu horreysay ku doodi ama ku andacoon jiray inaan maxaasi corona uusan ka jirin Tanzania, ismarkaasina waxaanu eben yihiin wax reer galbeed kusoo abaabulan u yahay. Midowga Yurub waxay ku hanjabeen inay lacagaha tabarucaada ay siiyaan ka jari doonaan Tanzania. Sidoo kale Soomaaliya waxay ugu baaqeen in haddii xal siyaasadeed laga gaari waayo arrimaha Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ay lacagaha tabarucaada ka jari doonaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Haddii marka midowga Yurub danahooda ay fuli waayaan ama sida ay rabaan ama dalabkooda uu fuli waayo, waxaa dhici karta in markaasi laga jaro lacagaha tabarucaada. Haddaba Soomaaliya midowga Yurub muxuu ku caawiyaa, muxuu siiyaa? Waxaan ognahay mushaaraadka baarlamaanka waxaa bixiya midowga Yurub, sidoo kale qaar ka mid ah mushaaraadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa bixiya midowga Yurub, iyo taakuleyn fara badan oo midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya. Haddii lacagahaas laga jarto, Soomaaliya xagee uga gudbi doontaa? Ma ku filan yihiin canshuuraha laga ururiyo magaalada Muqdisho oo keliya? Aan ognahay maamul goboleedada canshuur laga ururiyo inaysan soo gaarin gudaha ama magaalada Muqdisho aysan soo gaarin, waxa uuna canshuur laga ururiyaa magaalada Muqdisho. Ma ku filan yihiin inay ciidamada mushaarkooda bixiyaan baarlamaanka labada isgul ee mushaaraadkiisa uu bixiyo? Ma ku filna? Haddaba sidii xal loo gaari karaa arrintaas? Waxaa arrintaas qodobeeyey midowga Yurub oo shuruuddan soo rogo. Waxay amar ku bixiyeen ama ay tala kusoo jeediyeenba in haddii xal laga gaari waayo arrimaha siyaasadda ama doorashooyinka hadda taagan, midowga Yurub lacagaha canshuurta ee reer Yurub laga soo ururiyo inaysan siin doonin waddan dhagaha ka furaystay awaamiirta iyo dalabka midowga Yurub ka imaanaya. Waa sida halka ay u dhigeen. Hadalkaas dabcan wuxuu waa hadal aad u weyn oo dabcan kasoo yeeray afhayeenka u hadlay midowga Yurub. Haddaba Soomaaliya xilligan maka maaranta, midowga Yurub kama maaranto. Muhiim ma tahay xilligan inay fuliso shuruudaha kaga imaanaya ama awaamiirta kaga imaanaysa midowga Yurub? Waa muhiim. Ma fulin doontaa oo qorshahaasi Soomaaliya ma ku dhaqaaqi doontaa?
ومحل هذا السؤال يدون استويدين أباهان أما مك جواب أباهان وحنا استول تاجينا أرنتن إن حدي مركز أي فولي ويسو أو أي رجع كفرستان مدو يربنا عشو مش تبرع هذا كجو جي سومالي ميس بحين كرتا ومايا وطاي دار محمود قال لي يا فينكاس وهاي محمد محمود قال لي ان وها مركزي وشيغي اني تبشوين كودا او غدبيين ان دول غوبريددا ان كشري ان حردا اما حردا حنا هوتيل كدخيالا طبعا ماما غوبريددا شنت ماما غوبريد مخينا شود waxay ku shireen hotel ku dhixyaala isla xirada xalane oo markaas hore shirarkooda ugu socdeen labada maalin ee soo socota waxa qorshuhu yahay amal rajina in madaxweena farmaajo ee reserve roble ay shirkaasi ku biiraan is markaasina ay maxay ilaada ka gaaraan tilaabo ama isfahan laga soo saaro daar maxamuud geelle waxa markaas uu sheegay in madaxda maamul goboleedadu ay markaas ay ka codsadeen in madaxweynaha wa codsiga ay gudbiyeen musharaxiintu waxa ay musharaxiintu u gudbiyeen dowlad goboleedada in madaxweyna farmaajo uu warqad u qoro oo xilka ku wareejinayo is markaasina uusan damaanad qaadi karin ama uusan mas'uul ka noqon karin doorashada iyo amaankeeda wasiil halkay u dhigeen waxay codsanayaan in madaxweyne farmaajo xilka wareejiyo markaasina uusan mas'uul ka noqon karin amaanka doorashada sida ay hadalka u dhigeen hore waxaan ognahay 19kii bishii aanu kasoo gudubnay waxa dhacay wixii ahay weerar musharaxiinta lagu qaaday iyagoo mudaharaad sameynaya oo ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada amaanka musharaxiin dalabkood waxa ka mid ahayd in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada weerarkaas hoggaaminayay in madaxweyne farmaajo uu xilka wareejiyo ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale in maxaal yiraahdaa uusan markaasi galaanka uusan ku yeelanin soo xulasho xildhibaan soo socda waxaan ognahay soomaaliya xilligan kama dhacaan doorasho qof iyo cod ah amana kama dhacdo doorasho waxa loo yaqaano free and fair waxaa dhacda doorasho ergooyin tala ururin jiray ama ergooyin meel isugu geyn jiray ay codkooda dhiibtaan waxa hadda baqdinta ugu weyn ka taagan tahay in madaxweyne farmaajo uu isagu rabo inuu erga isaga hadhow soo xuli doonto xildhibaanadiisa uu meesha geysan doono waxa ay musharaxiintu ka doodayaan ama ka digeen waxay ahayd inuusan doorashada maamulin ama uusan lug ku yeelanin ma dhici karta arrintaasi waqti ay ka maqaati kici doona laakiin sida muuqata ama ila waradii aan la hadlay ii sheegeen waxa ay warar ku sheegayaan in xoogaa isoo dhawaasha ama isfahana uu ka jiro arrin ama ay ka jirta arrintaasi ismarkaasina labada maalin ee soo socota shirka maamul goboleeda uu kusoo biiri doono reserve roble iyo madaxweyne maxamed cabdulla farmaajo ay kusoo biiri doonaan waxaan ka warsigi doonaa arrintaas iyo sida ay u hirgasho ama ay u suurto gasho fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii sheer gareysid asxaabta kala sii gaarsiisid isla markaasina aad channelka subscribe saartid YouTube-ka linkiga aan meesha idin soo dhigay aad subscribe saartaan aad ugu mahadsan tihiin wa arinta midiga yurub waa tahay arinta midiga yurub inoo faahfaahiyay uu leeyahay saaxiibkan aad ba u mahadsan tahay saaxiib midiga yurub waxa ay ku goodiyeen ama ay ku hanjabeen in ay tabarucaadka lacagaha deeqaha ay siiyaan ay ka jiri doonaan labada wadan Tanzania iyo Soomaaliya sababtu waxay ku sheegeen Soomaaliya in ay xaalad siyaasadeed oo khatar hadda ka jirto ismarkaasina waxa ay ku amreen xubnaha ama siyaasiyiinta Soomaalida in ay arinta amaba ismarwaag siyaasadeed xal degdeg laga gaaro hadii laga gaari waayana waxa ay ku goodiyeen in ay mushaaraadka ama tabarucaadka ay ka jari doonaan Soomaaliya waa ku labo waxay dhaheen Tanzania oo markaas ayadana ay tabarucaad badan ku bixin jireen waxay ku amreen siyaasiyiinta Tanzaniyaanka in ay u hoggaansamaan awaamirta midowga Yurub oo ah in xaaladda coronaviruska wax laga qabto ismarkaasina ay muhiim tahay in waxaan ognahay Tanzania madaxweynihii geeriyooday inuu iska ina tiraamaba uu inkiri jiray in xanuunka coronavirus ama COVID-19 ka uu ka jiro Tanzania ismarkaasina dad fara badan ayaa u dhiman jiray sidoo kale hoggaamiyaha mucaaradka dalka Tanzania hadda waa dibadjoog oo wadanka Tanzania waa ku maqan yahay wuxuu ku nool yahay dalalka Yurub mid kamid ah sabab la xiriira amaankii startis ayuu uga cararay dalka Tanzania waxay midowga Yurub ku amray Tanzania in ay arintaasi wax ka qabtaan ismarkaasina loo hoggaamiyo awaamirta loo hoggaansamo awaamirta midowga Yurub ay soo jeedinayaan oo markaasi ah in maxaa ilaahdaa waa taa adoo ma shantii waa taa fadhiga golaha baarlamaanka ayuu leeyahay wadahan hadda dalabkiina ayaan ku shaqeeyaa dabcan xogaha aan idinla wadaagayo waa xogo aan markii hore soo baaray oo baaritaano ku sameeyay dhinacyo kala duwan kala hadlay oo la xiriiray ismarkaasina aan soo hubiyay waxaan aan idin jeegayna yihiin wax xaqiiqo ah markaasina lagu kalsoonaan karo baarlamaanka Soomaaliya saaka qorshuhu wuxuu ahaa in laga doodo ajendaha cudurka coronaviruska sida fariimaha loogu soo diray xalay laakiin waxaan leeyahay waxaa jira ajende kale oo qarsoona oo ahaa in muddo xileedka madaxweyne farmaajo laba sano loogu kordhiyo
arintaas xaqiiqo ma tahay haa waa ay socotay qorshahaas waa uu socday oo xildhibaanada taageersan dowladda federaalka soomaaliya waxay muddooyinka lasoo dhaafay boqosheynayeen in muddo korrin ay u sameeyeen maadaama siyaasiyiintii ay isfahmi waayeen ama ay xal ka gaari waayeen siyaasadeed arrimaha doorashooyinka taagan. Haddii marka laba sano loogu diri waayo madaxweyne farmaajo ama muddo xileedka loo kordhin waayo islamarkaasina hogaamiyaasha siyaasiyiinta ee fadhiya ay xal gaari waayaan labada maalin ee soo socota, qorshaha midooda Yurub iyo sidoo kale beesha caalamka ee dabada ka riixaysa wuxuu yahay in muddo hal sano ah loo kordhiyo farmaajo si doorasho markaasi ay caalamkuna isha ku hayaan ee Soomaaliya uga dhacdo. Warkaan idin sheegayo waa xog markaasi aan ka helay ila wareedyo ku dhowdhow beesha caalamka inta siyaasada Soomaaliya falangaysa ama kadib u dhiga dulasha. Golaha baarlamaanka, gudoomka golaha shacabka, gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu qorshahan maxaa la yidhahdaa muddo kordhinta hore ayaa looga soo wada hadlay, hore ayay uga heshiiyeen, waxayna ka dhalatay shir ugu yaraan 100 xildhibaan ay ku yeesheen hotelka Dikaali ee ku yaala gudaha helborka magaalada Muqdisho. Shirkaasi dabcan waxa ay isugu yimid xildhibaano fara badan oo taageersan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne maxamed cabdi farmaajo fikirka madaxweyne farmaajo aaminsan. Waxaa ka mid ahaa Professor Ibi oo isagu markaasi aad muddooyinka ugu dambeeyey warbaahinta uga muuqanaysa markaasina fikirkiisa ku aadan in loo kordhiyo muddo xileedka farmaajo aad u taageerayay. Haddaba saaka xildhibaanada is-hortaaga ku sameeyey ajendahaasi oo markaasi ka hor yimid in ajendaha baarlamaanka la horkeeno waxaa ka mid ahaa xildhibaan Mahasalaad, xildhibaan maxaa la yidhaha Cumar Caananoog iyo xildhibaan maxaa la yidhaahdaa Xasan Yari oo iyagu is-hortaag ku sameeyey ajendahaasi in baarlamaanka la keeno. Waxaa goobta goobjoog ka ahaa oo xarunta baarlamaanka ku sugnaa saaka laamaha ammaanka gaar ahaan ciidamo dharcada oo horey dowladdu ay u keentay. Kadib buuq iyo sawaxan isqabsaday iyo is-hortaagga xildhibaanada ay sameeyeen waxaa suurto geli weysay in ajendahaasi uu fulo baarlamaanka maro, waxaana ajendihii dib loogu dhigay muddo aan la cayibin ilaa iyo hadda. Isha ayaan ku haayaa, wixii kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa hadba sida ay isu soo taraan xaaladaha siyaasadda. Laakiin caawa xilligan waxaa socda waxay tahay shirar gooni gooni ah oo xildhibaanada labada dhinac kala taageersan ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaa suurtagal ah in maxaa maalinta berita ah warbaahinta ay la hadlaan labada dhinac, ismarkaasina ay warar ka soo saaraan amaba ay markaasi xogo soo baxaan. Wixii kasoo baxa oo rasmiya halkan ayaan habeendam idinkula wadaagi doonaa haddii allaha awoodda la ogolaado. Saaxiibyaal, mar kale muuqaalkan fadlan sii sheer galay si asxaab kale uu u gaaro. Channelka YouTube-ka ayaan idin soo dhigay qaybta kore linkigana fadlan subscribe saar, aad baa u mahadsan tihiin. Dhinaca kale waxaa iyadana socota dadaallo maxaa la yidhahdaa maamulka gobolka Banaadir ay wadaan ismarkaasina ay maxaa la yidhahdaa dabcan sidaan ognahayba madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waxa uu muddooyinka ugu dambeeyey ku caanbaxay dhexdhexaadinimada iyo weliba isusoo dhaweynta siyaasiyiinta kala duwan. Waxa xurguf ka dhexaysay isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani waxaa xalliyey xildhibaanada labada dhinac kasoo kala jeeda oo waxaa la isu keenay labada dhinac waa la isu keenay, labada madaxweynena waa isgacan qaadeen. Hadda shirkan dhacay maanta kaalin weyn waxaa ku lahaa qabsoomidiisa Axmed Qorqor oo isagu markaas isu soo dhaweeyey siyaasiyiinta labada dhinac. Maalinta berita iyo maalinta ku xigta waa Axadda iyo Isniinta waxaa dhici doona in maxaa yeelay labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku biiraan shirka maamul goboleed u socda haddii allaha awoodda la ogolaado. Haddaba wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii allaha awoodda la ogolaado. Aad baad u mahadsan tihiin, fadlan fikradihiina waan soo dhaweynaynaa, fadlan muuqaalka sii sheer garay asxaabta kale si uu u gaaro. Aad baan kaaga mahadcelinayaa saaxiibada fikirka soo dhiibanaya. Waa tahay, waa hagaag, waa hagaag. Midowga Yurub arrinteeda ayuu leeyahay saaxiibkan noogu celi mar kale. Midowga Yurub sidaan ognahayba Soomaaliya iyaga ayaa taakula ku bixiya oo mushaaraadka ciidamada haday noqon lahayd, mushaaraadka baarlamaanka federaalka haday noqon lahayd, iyo dhaqaale kore aad u fara badan ayay ku bixiyaan Soomaaliya. Waxa ay ku goodiyeen inay dhaqaalaha ka jari doonaan haddii heshiis siyaasadeed oo rasmi laga gaari waayo xaaladaha taagan ama marwaaga siyaasadeed taagan. Dabcan sidaan ognahayba dowladda Norway ayaa inta badan mushaaraadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya bixin jirtay oo xildhibaanada bashaar siin jirtay. Xildhibaanaduna waa ogol tirada ay yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Haddii marka la qaadan waayo awaamirta ay soo jeedinayaan midooda Yurub, waxaa suurtagal ah inay jartaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan Soomaaliya ismarkaasina ay meesha ka baxdo. Sidoo kale dhinaca Tanzania, madaxweynihii geeriyooday John Pombe Magufuli ayaa isagu markaasi iska indhatiray ama iska dhiga tiray in xanuunka coronaviruska uu si weyn uga jiro dalka Soomaaliya ama dalka Tanzania. Midooda Yurub aad bay arrintaasi uga walaaceen, ugana soo horjeeseen, waxayna amar ku bixiyeen haddii la fulin waayo tallaabooyinka midooda Yurub ay dalbanayaan in ay dhaqaalaha ka jiri doonaan dalka Tanzania. Cabdiqaadir Igaal wuxuu leeyahay,
معارض أدوك الشكل كساحب أنا جو معارض نمائي محافظ نمائي وحان هي ورية سومالية لبن نعنا وأود حياة وحان إذا لو ذا جا وحق أن صوب باري ومبارتان كسمية مركزنا أن العيب بدن كسو خبيي ومركزي أن حقيقي حقيقة ذا يعني إذا لو ذا جا أن مرة بدن أقول عليه دلج الميديا يعني جو بدمع وحان ورد حياة برشا سومالية دورن من هن معارض ما هي سياسي أنا جا شخصيا وحان هاي أون ورية investigative journalist waxa loo yaqaan ama wariye naca baaritaanka ah laakiin xirfadeedu ma adeegsado inaan wax ku burburiyo waxaan u adeegsadaa inaan wax ku dhiso waana waajibaadka koobaad ee saaran wariyaha dabcan laakiin waxa kaga macayn la fikirkaaga aad baad ugu maasan tahay fadlan saaxib yar sii share gareey muqaalka si asxaab kale ugu gaaro wali waxa aad insoo wada qodobo kale iyagana muhiim ah waan is leeyahay waxay muhiimad u leeyihiin bulshada Soomaalida ee markaas ku daawanaysa waan kaga mahadcelinay waqtigiina saaxiibada fikrada soo dhiibanayna waan xusi doonaa fikradahooda hadii Allah wada ogolaado waatahay fadlan saaxiib sii share gareey muqaalka si oo saaxiibta kale u gaaro sii gaarsii saaxiibada kale channelka YouTube-ka ahna oo aan qaybta kor ku dhigana fadlan subscribe saar si markaas aan ugu dhirano in warar iyo barnaamij kale oo farabadan aan isoo gudbino baarlamaanka Soomaaliya saaka shirkiisii caadiga ahaa ayuu lahaan lahaa sida daawadahan ay weydiinay baarlamaanku waxa qorshe u ahaa ajendaha sida la soo diray habeenkii xalay had in laga doodo xanuunka COVID-19 ama coronavirus-ka ma dhicin oo waxa ajendii shirtaaga xilimanada mucaaradka ah oo iyagu u qaatay in maxaa liraada qorshe uu yahay muddo kordhis ama muddo kororsi madaxweyne farmaajo uu rabo laakiin way suurtagal weysay waxa shirtaagay xilimanada mucaaradka ah wixii xog ku soo kordha waxa ay ku wadaagi doonaan barnaamijyada iyo maxaa la wararka soo socda haddii Allah wad loo ogolaado aad baad u mahadsantahay fadlan muuqaalkan sii share garee asxaabta kale sii gaarsii aad baad kaga mahadcelinay.